kala fadhiya ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland oo uu shirgudoominayo gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa ay maanta xildhibaanadaasi dood ku dhexmartay. Doodaasi xildhibaanada dhexmartay ayaa waxay u dhacday arrinta garsoorka. Garsoorka jira waa madax bannaan yahay, waana wanaagsan yahay marka loo cabiro halka aynu ka keenay, aynu ka soo dhaqaaqnay. Marka loo eego garsoor wanaagsan baynu leenahay, oo marka la eego dalalka jaarka, ama dacwadi kaa gasho ama aad ka warhaysid aad ka jawaabi kari lahayd. Way jiraan baahi fara badan, way jiraan waxqabad fara badan oo u baahan yahay daryeelka. Waxa ugu horeeya howlwadeennada, oo qofku hadduu baahan yahay nin baahan cadaalad lagama sugo. Haddii baahidii jirto oo aanu daryeel haysan, waxa weeyaan dee baahidii waxay la tegi kartaa meelo badan. Waxay u baahan yihiin daryeel iyo tababar. Tababarna in la siiyo oo loo fududeeyo inay waxbarasho iyo tababar helaan waa muhiim. Wuxuu ka hadlay arrin DB World. Wuxuu ahaa halkii aanu wada diidnay mashruuca wasiir Maxamuud Xaashi iyo wasiir Sacad labaduba inay sheegeen inaan heshiis dhicin, laakiin wasiirad Samsam ayaa khilaaftay. Wixii aanu doonayna waxa ahayd in la keeno wax dhan la keeno ayaa ahayd. Maanta waxaa muuqata in halis malis, si kastaa u dhacdee, in dadka la yara raali geliyey khiyaamada waxaa samaysay DB World, waayo shaqaalihii ayay lacag markii hore aan la sii jirin ay siiyeen. Oo maanta haddaad DB World soo qaado iyaga qolo geelayaasha iyo waxaa ayaa burka ku saaraya. Laakiin waxa weeye haddii wixii xukuumadii isku mid ah xukuumadii hore haddii ay wax dhaaftay oo tan hagaajisay, in loo sheego dadka loo sheego oo loo calal qaboojiyo oo loo bishaareeyo, waxaa wanaagsan qabtay, waana ku wanaagsan yihiin. Taa lama diidana marka maanta sii taagan ee waxa ay ku dhambaysay aan la ogeyn waxa weeyaan waa arrintii bayska. Waxaa xasuusan madaxweynuhu mar interview laga qaaday uu ka qaaday in hereri inuu yidhi waanu kiraynay meesha oo kiraanu ka qaadanaa. Wasiiro kaloo hadlayna ay yidhaahdeen waxba lagama qaadan. Or buu xeerkaasi tilmaamaya article 5 ari qodobkiisa shanaad wuxuu tilmaamayaa in inuu jirayo board layna national investment board oo ka kooban sideed agaasima guud iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Qodobka koob iyo tanaad wuxuu leeyahay the foreign investment shall be registered, wuxuu leeyahay the foreign investment board here and after referred to as the board has the supreme decision making authority over all matters concerning foreign investment in Somaliland. Waxa la waxa heshiis maalgeliyeed ah waxa u xilsaaran boorka looma marin. Waxa kaloo qodobka ugu muhiimsan kale uu leeyahay marka meel la maalgeliyay baanka dhexa haddii cash lagu maalgelinayo iyo haddii inkaan lagu maalgelinayaba waxaa register garanaya baanka dhexe. Mekanismka uu dhigay ee hantida lagu maalgelinaya ah baanka dhexa la soconaya xeerka looma raacin. Waxaan leeyahay hadla keeno haddii mekanism kale oo inoo ilaalinaya lacagta maalin walba soo baxda ee imaaraadka loo xawilo, haddii mekanism inoo ilaaliya oo hantideenna soo baxdo mateenna soo baxdo baa lagu maalgelinaya mise 403 iyo oo imaaraadka ka timid baa lagu maalgelinaya inaynu kale ogaano weeye. Soomaali in shisheeya qaato yaadna nala mowqif noqo oo faham qadiyadda oo maaha kalmadii aad leedahay raali ahaada reer Soomaalilayne warana ucid waxba ma haysan loo idin adigana waxba kuma haysano. Laakiin siyaasiyan layn baanu jeexanay, ummaduna xaq bay u leedahay dariiqa iyaga mustaqbalkeeda iyadu inay jeexatee maaha in cidda lasoo kaxayso la yidhaaho kaalay ku qasabne
ورقص قص بني آدم بالعنا الأورا كريم الأمر رسين كريم سواء الشعب دن أمد دن ودبات سوق هذه حمسي جام حسين حمسي وو ستار تيفي هرقيسا.